waxaan hadda bilaabaynaa casharkeena caawa suuraddan uu nooga bilaabanayaa bismillaahi araxmaani araxiim suuratu tiin makiya wa aayaatuhaa hamaanin suuraddan waxaa magaceeda la yidhaahdaa suuratu tiin baa la yidhaahdaa suuratu tiin ayaa magaceeda loo yaqaanaa waxay ku bilaaban doontaa dhaar ilaahay amaakin oo ku dhaaran hayo oo waxa weeye amaakin oo ambiyada ilaahay loogula waxyooday baytulmaqdes jabal duur makal mukarama amaakintaas buu ilaahay ku dhaaran hayaa duurusitiinka iyo zaytuunka waa geedo magacyadood bismi illaahi araxmaani araxiim watiini geedka tiinka la yidhaah baan ku dhaartuu yidhi ilaahay wazaytuuni geedka saytuunka la yidhaahdo ayaan ku dhaartay wa duuri siniina buurta duuru siniina la yidhaha waa meeshii nabi muuse lagula hadlaan ku dhaartay wa haadaa kan baan ku dhaartuu yidhi ilaahay kanday albaladi ee magaalada ah beledkaasoo alamiini ee la aaminay weeyaan waa makal mukarama waa 4 meelood 4taas meelood baan ku dhaartay laqad khalaqnaa waan abuurnay al-insaana bini aadamka fii axsani taqwiimin toosin midda ugu wanaagsan dhexdeedan ku abuurnay uma markaas kabacdina radadnaahu insaankii waxaan u soo celinay asfala saafiliina kuwa hooseeya meesha u hoosaydaan u celinay ila aladiina kuwii maahane aamanuu ilaahay iyo rasuul rumeeyeen wa camiluu camal faleen assaalixaati acmaasha suusuuban falahum kuwaas waxay leeyihiin ajrun ajir bay leeyihiin ajirkaasoo gayru mamnuunin mid go'aaya kayrkiis ah famaa yukadibuka mid ku beeniya maxaa ku beensiiyey bacdu intaas ka bacdi biddiini famaa yukadibuka maxaa mid beeniya kaa dhigay bacdu intaasoo shay markii laguu soo sheegay ka bacdi gaalow maxaa mid beeniya kaa dhigay biddiini yoomka qiyaamo alaysa allaahu ilaahay miyuusan ahayn biaxkami alxaakimiina kuwa wax xugmiya midka ugu xugun hagaagsan balaa wou yahay wa ana calaa daalika min ashaahidiin bismi illaahi araxmaani araxiim suuratu tiin makiya wa aayaatuhaa hamaanin suuraddan suuratu tiin baa la yidhaah waxay ka mid tahay aayaadka qur-aanka makiga la yidhaahdo oo nabiga calayhi salaatu wasalaam intuusan soo hijroonin ku soo degooday aayaadkeeduna waa 8 aayadood suurooyinka makiga ayayna ka mid tahay bismi illaahi araxmaani araxiim watiini geedka tiinka la yidhaah baan ku dhaartay tiinkan caadiga ah oo qodxaha badanna ma aha wazaytuun geedka zaytuunka la yidhaah baan ku dhaartay ou yidhi ilaahay wa duuri siniina buurta duuru siniina la yidhaah magaceeda ama duuru siina loo yaqaanaa baan ku dhaartay wa haadaa kan baan ku dhaartuu yidhi ilaahay kanday albaladi magaalada ah beledkaasu alamiini ee la aaminay alamiini ee aaminka ah dheh aaminka ah waa magaalo aamin ah weeyaan oo qof kasta oo waxa weeye soo galaahi oo ku aamin noqonayo intaas baan ku dhaartay laqad xaqiiqanimee khalaqnaa waanu abuurnay al-insaana bini aadamka fii axsani taqwiimin toosin midda ugu hagaagsan midda ugu wanaagsan baan ku abuurnay uma radadnaahu waxaan u celinay asfala saafiliina kuwa hooseeya meesha u hoosayn badan baan u celinay ila aladiina kuwii maahane aamanuu ilaah iyo rasuul rumeeyeen wa camiluu camal faleen assaalixaati acmaasha suusuuban falahum kuwaas waxay leeyihiin ajrun ajir bay leeyihiin ajirkaasoo gayru mamnuunin mid go'aya kayrkiisa famaa yukadibuka mid beeniya ku beeniya maxaa kaa dhigay bacdu intaas oo xuguna oo adilaah markii laguu sheegay ka bacdi gaalow mid beeniya ilaahay maxaa kaa dhigay biddiini diinka yoomuljazaha oo yoomulqiyaama ah mid beeniya maxaa kaa dhigay intaasoo xuguna markii laguu sheegay ka bacdi alaysa allaahu ilaahay miyuusan ahaanin biaxkami alxaakimiina kuwa wax xugmiya
midka ugu xugun hagaagsan oo ugu cadaalad wanaagsan oo ugu kala saarid wanaagsan oo ugu macnaha xugmin fiican uguna cadaalad badan jawaabtu waa balaa wa ana calaa dhalika min ashaahidiin sidaasuu nabigu dhihi jiray layidhi calayhi salaatu wasalaam suuraddan suuratu tiin baa la yidhaha sidaan soo sheegnay ilaahay wuxuu doono ku dhaaran karaa 4 shay buu ilaahay ku dhaartay tiinka geedka la yidhaahdo zaytuunka iyo buurtii nabi muuse lagula hadloo duurusiiniina iyo magaalada makal mukarrama oo nabi moxamed loogu waxyooday calayhi salaatu wasalaam waa amaakin iyo geedo makhluuqa ilaahay ka mid ah ilaahay baa ku dhaaranaya ilaahay makhluuqiisu ku dhaaran karaa wuxuu doono laakiin adugu ilaahay magaciisa waxaan ahayn kuma dhaaran kartid da waxaa la yidhi amaakintan maxaa loogu dhaartay waxaa loogu dhaartay waa meelo ilaahay uu ambiyadiisa ugu waxyooday baytulmaqdes oo kaleeto hadde baytulmaqdes waxa weeye nabiyullaahi ibraahim aa loogu waxyooday baytulmaqdes nabiyullaahi ibraahim baa loogu waxyooda baa la yidhi maxaa yeele zaytuunkan wuxuu ku sugan yahay baytulmaqdes uu ku sugan yahaa la yidhi baytulmaqdes iyo waddamadaas ayaa laga helaa waxaa la yidhi tiinku muxuu yahay labadan geed oo hadda lagu dhaaranayo azaytuunka iyo tiinka manfacadooda aad u fara badan tiinkuna ma ahan tiinulmacruuf ma ahan geedka macruufka oo dalkaaga hooyo ku yaalloo taqiino oo qodxaha badan kan qur-aanku sheega kaas ma aha kaasu nafci male dur buu leeyahay bis tiinkan qur-aanku sheegaa wuxuu yidhi cabdullaahi ibnu cabbaas huwa tiinukum alladii ta'kuluuna buu yidhi waa tiin oo waddanka wuxuu ka baxaa aad wuxuu uga baxaa tiinkan waddanka suuriya iyo dimashqa iyo waddamadaasu ku yaallaa baa la yidhi zaytuunkuna waa zaytuunkan saliidda iyo zaydka iyo meesha saliidda zaydka waxaa la yidhaha o dhan laga miiro ayaa zaytuunka isaga la yidhaahdaa wuxuu yidhi cikrame wuxuu ku dhaartay ilaahay tiinka iyo zaytuunku meelaha uu ka baxo waddamada lagu dhaarana waa geedaha maahane a'immada qaarna waxay leeyihin waa amaakintuu ka baxo qaarna waxay leeyihin geedaha naftooda lagu dhaaranaya si walboo tidhaahdaba tiinka iyo zaytuunku waa labadaas geed meeshaan kaleeto oo waxa weeye iyaduna ah waana meeshii hadda waxa weeye meelaha ay ka baxaano waa meelihii nabi ibraahim iyo loogu waxyooday geedkan kaloo la yidhaahdo meeshaan la yidhaahdo duuru siniina waa meeshii nabi muuse lagula hadlay calayhi salaam iyaduna waa meel aad u geeda wan wanaagsan oo barakaysan ay leedaha la yidhi duuru siniinana waa la yidhaha duuru sinaana waa la yidhahdaa waa lixusnihi walikownihi mubaarak wa kullu jabalin fiihi ashtaaru musmira yusama siniina wa sina waa la dhihi karaa baa la yidhi hada albalad alamiin magaalada aaminkaana beledulamiin waxaa la yidhaha makal mukarama waa beledkii rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam laga soo dhex saaray beledulamiinna waxaa loogu bixiyey qofka geedkiisa in la gooyo ma la ogola nabaadkiisa in la jaraahi wa xaraam ugaartiisa in la taabto lama ogola dadka jooga lama taaban karo waa beled uu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam ilaahay baa aamin ka dhigay in la taabto dadkii qofkii gala lama ogola ilaahay waa kan ugu mana sheegtay quraysh oo lagu yidhi awalam yarow annaa jacalnaa xaraman aaminan wayutakhadafu annaasu min xawlihim miyaysan ogeyn baa la yidhi inaan ka yeelna meesha ay degan yihiin xaram aamina oo dadkiina waddamada kaleeto laga dafdafayo ayagana far aan la saarayn baa la yidhi imaamulalusi wuxuu yidhi waa shiikha iskale tafsiirka ruuxulmacaaniga la yidhaahdo haadihi aqsaamu bibiqaacin mubaarakatin shariifatin calaa maa dahaba ilayhi alkasiiruuna min almufasiriin sida culummo badan oo ka mida mufasiriintu ay qabaan waa amaakin wan wanaagsan buu yidhi meelahaanu dhami fa ama albeledulamiin fa maka almukarama xamaaha allaahu bilaa khilaaf beledulamiin waa maka almukarama buu yidhi ilaaha baana sharfay wa amaa duuru siniina faljabalu aladii kallama allahu muusa calayhi waa meeshii nabi muuse lagula hadlay duuru sina waa la yidhaha duuru siniinana waa la yidhahdaa duuru sinana waa la yidhahdaa wa ama tiin wazaytuun laakiin tiinka iyo saytuunka meesha lagu sheegay
فروي عن قتادة أن المراد بهما جبلان أحدهما بدمشق والثاني ببيت المقدس labadooda waxaa lagu tilmaamay oo aimada qaar ay dhaheen imaamu qataado kale iyo waa laba buuroodna way dhaheen oo meelahay ku yaaliina buura ah oo midna ku yaalo dimashq midna baytul maqdis tiinkiyo saytuunkana meesha ka dhashan baa looga jeedaa bay dhaheen adugu amaakintaas barakada badan weeye waa amaakin baraka badan oo ambiyada ilaahay ibn kasiir kale wuxuu yiri dhahaba ba'dul a'imma anna hadhihi mahallun thalatha ba'atha Allah fi kullin minha nabiyyan mursalan من المرسلين نبي أو مرسل أبو إلهي كسو صاري فالأول محلة طين وزيتون وهي بيت المقدس زيتون كان يتين كان لبضبا بيت المقدس يكبح عن يدهن نبي وحال كسو صاري عيسى متك خلال دورسينينا نبي موسانا اللغولة هذلي هذا بلد الأمين النبي الله محمد اللغولة هذلي قلوا ينسلاس بإليهين سكستو ترى هذا إلهي وحو قدارتي جيت كان تين كان ليراهدو oo ah geed miro fiican ee ka baxaan oo la cuno oo wadanka Dimashq laga helo ee ka taqaanay aan ahayn iyo geedka saytuunka oo saydka iyo saliida laga meero iyo duuru siiniina oo meeshii nabi Muuse lagu la hadlay ah وهذا البلد الأمين بان ku dhaarto ilaahay waa magaaladan aaminka ah oo nabi Muhammad alayhi salatu wasalaam laga soo saaro Makka al-Mukarrama ah intaas baan ku dhaartay لقد خلقنا وان أبورني الإنسان في أحسن تقويم توسن مد أقوى نكسن إلهي با إنسان كالصورة دي سكملي شكل في عنبو إيالي فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك إلهي باكو أبوري الذي خلقك فسواك حبنها قبو اسكتشمي وسلئ كيسي مد كدير مالي فريه والسكوها بي قعمه كلامات ديرا إلكيه وحيدا صنكي haddii xibna kala dheer laga dhigi lahaayo timuhu ilkuhu sida timaha ay hadba u bixi lahaayeen markuu maalmo bil joogaba timi ilkihiiba ay ugu dheeraaday sankiiba ay ugu dheeraaday sunniyihiiba ay ugu dheeraaday faruuriyihiiba ay ugu baxay waxa weeye nicmo waxaas oo dhan ilaahay baa ka kaafiyay suuraad u qurux badan inta ilaahay abuuraa leer insaanka ayaa u qurxoon xibnihiisa la isku jaanjaray muzayyanan بالعلم والفهم والعقل والتمييز والنطق والأدب كل إلهي وناقو دم أسمي أحسن صورة وأبدع خلق ثم رددناه إلهي وحور إنسان كواعرني أسفل سافلين كوه هوسي ماش هوسين بدنا نعرن درجته إلى أسفل سافلين أسفل سافلين وحلوغة كده إلهي مركي أو بينيه وحوي درجتي سوحو الله بنياه كوه النار تكوشر ماش هوسي ذا لو علنيه وجهنم مرك أسفل سافلين وحكروا اللغو فصيري أسفل سافلين أسفل دركات النار أما وحال إلى أسفل سافلين كوه هوسية ووايي لدى وطبرت الضرن وعقل قودي وهوس ودعي مركي هوري للي يروا هاي وسوكري سيدا جيتك أو أصوبح أيو أبحي لكن مركو دوقوبه أسفل سافلين بأصول لابنية أردل العمر بأصول لابنية daamankii way isku soo layruubayaan haryuub bay yeelanayaan daldalaalkii iyo quruxdii iyo shaabnimadii iyo dhalinyarnimadii eber way baaba'ayaan gadaal buu u soo dhacaya waa soo degaya asfala saafiliina saasna waa lagu fasiray oo waxa weeye radadnaahu ilaa ardal al-umr wa huwa al-haram ba'da ash-shabab wa du'fu ba'da al-quwwa sidaas u soo laabanaya way gadaal in qofka loo celinayo أما عذابت إلهي أو كوة عذابت إلهي تراء هوسية ماش هوسين بدن أي روح لنا ولا يرهده لكن روح أسجع عن عذاب هوسنا اللو علين عقل جيسنا عن جدال أوصل الله بنينه حتى هدو وين يهي مؤمنك إلهي الرميسن أو عملك صوبا سماية هدو حتى دأدي سويناده عقل جيسي ولي واتشوغا سيدا بدن إن أرقتدي سوي سكتشوكتا حبنه سيدا قالكو كلام معهن إلا الذين كوي ماهن آمنوا إلهي الرسول رماية وعملوا الصالحات أعماش صوصوبنا اللي ماذا فلهم كواسوح إليهن أجر غير ممنون أجر أنقئين بالليل جنة دار المتقين أيو إلهي السين أي إلهي النصي كوا أيغا وحوي كمتشران بالليل كواسو كمتشران أيغا أسفل سافلين لو علن معي فما يكذبك مد بيني محا كاردغي
إنسانو فما سبب تكذيبك أيها الإنسان بعد هذا البيان وبعد وضوح الدلائل والبراهين انتاسو حجاه مركي اللغوصو شيء كبعدي بالدين يوم كقيامه مدبينية محاك عدقي مدبينية محاك سببك وغنق لإنك بيني سويان أليس الله إلهي ميوصنهين بأحكم الحاكمين كوا وحكمية مدك أغشق كفيعا نبي عليه الصلاة والسلام وحوله تريبا الليلي آيضا مركو آخريه بلا وأنا على ذلك من الشاهدين وويهي اسكابا دافينو صنهين وويهي إلهي كوا وحكمية مدك أغشق فيعا وأنا أنغن على ذلك أرنتاس من الشاهدين كوا كم مركتها كم مدحيبا إمام القرطبي وحو الشاقنين لي رئيس الهاشمي قبربو قبي آد أو أتشعلاي مالي موكير أنت ضارق ثلاثا إن لم تكوني أحسن من القمر هذا ضيح كونك سنانين وفرنت والضراق أو معلق وي مركز إسكحي كافتي وحيت الوائي فرت وامرقودي آد بو أتشعلاي وحالو تجي خليفة المنصور نلا به تري ووضنك حكومي أرنتي بالله شاقي علماء يردن بو اسكوغو ياري مسألة دعوية كورما الليلي dalaaq wuxuu ku tacliiqsan yahay dayaxa hadaad ka qurxoonaa weydo marka dayaxa iyo gabadha hadii dayaxu qurxoonaado gabadhu waa furmi hadii iyadu qurxoonaatana ma furmayso culimadii oo dhan waxay dhaheen dayaxa ka qurxoonay dhaheen waa furanta hal sheekh oo culimada xanafiyiinta kamid ah oo asxaabu xaniifa ragiisi kamid ah aamusa la yiri oo asagu aan jawaabin منصورة ويديو وحوير محا أدق الله جواب الأذي ما لك لا تتكلم مركاسو يا أمير المؤمنين يقول الله عز وجل لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم فليس شيء أحسن من الإنسان ما تشربوا شيء إنسان كقرح بضانوير مركاسو أقول جوابي صدقت وردها إلى زوجها رمبا سيكتبوا لي آيضا وحن كفهمنا حتى ضيح oo quruxda badan inuu bini aadam ka sii qurux badan yahay buu yiri marka tacliiqaas ma ansixin saa daraadeed gabadha ninkeedii ayaa loo celinayaa buu yiri sidaas uu ku jawaabay